السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. daawadayaasha sharafta leh ku soo dhawaada channelkeena KMB. Fiidiyogeena maanta waxaan ku hadli doonaa taariikhdii gabadhii ugu horeysay ee aasaastay jaamacaddaas waxaa la dhahaa Al-Jaamacatu Al-Qurawiyiin, Faadima bintu Maxamed Al-Fihriyi Al-Qurashiyi, 700 miilaadiga, kuna dhalatay magaalada Qayrawaan ee dalka Tunisia. dhalashadeedii kadib iyada iyo qoyskeedu waxay ka mid ahaayeen dad ka soo hijrooday magaalada Qayrawaan ee dalka Tunisia kuna soo hijrooday magaalada Fez ee Morocco. xilligaas waxaa magaalada Fez ka talin jiray Sultaan Idriiskii labaad. aabaheed wuxuu ahaa ganacsade maalqabeen ah. run ahaantii Faadimo waxaa la dhalatay gabadh la dhaho Maryam iyo Faadima waxay ku fiicnaayeen diinta Islaamka iyagoo yaqaanay fiqiga iyo xadiistii Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam. Faadima waa ay guursatay sanadu markay ahayd ku dhawaad 878 miilaadiga. waxaa geeriyooday aabahood, kadibna waxaa haddana muddo kadib geeriyooday Faadimo ninkii qabay. kamaanay dhigin Faadimo Al-Fihri labada geeriyood ee xanuunka badan ee ku dhacday inay isdhiibto, bal waxay go'aansatay lacagtii uu aabahood dhaxal ahaan uga tegay inay ugu bixiso sadaqa ahaan. kadibna waxay bilowday dhisidda masaajidkii Al-Qurawiyiin. taariikhdu markay ahayd 245 hijriga, bishuna ay tahay Ramadaan oo ku beegan 859 miilaadiga. laga soo bilaabo qarnigii 10aad, masaajidkii Al-Qurawiyiin wuxuu noqday machadkii ugu horeeyay ee diineed iyo jaamacaddii ugu horeysay ee adduunka laga dhisay. jaamacaddii Al-Qurawiyiin waxay soo jiidatay arday badan iyo saynisyahanno caan ah. aqoon-yahanadii caanka ahaa ee ka qalin jebiyey jaamacadda Al-Qurawiyiin waxaa ka mid ahaa Ibn Khalduun oo ahaa taariikhyahan muslim ah. waxaa kaloo ka mid ahaa Abu Cabdullaahi Maxamed Al-Idriisi oo ku magac dheeraa Maxamed Al-Idriisi, oo ahaa qofkii ugu horeeyay ee caalamka maab u sameeyey. waxaa kaloo ka mid ahaa Bob Salvastarkii labaad. allah u naxariistee, Faadima bintu Maxamed Al-Fihriyi waxay geeriyootay sanadu markay ahayd 880 miilaadiga. waa taas aynu wada arkayno midhaha ay nooga tagtay, waana taas gabadha muslimadda ee la rabo, iyadoo cilmi, diin iyo aqoon leh oo xijaabkeediina ku asturan u fikiraysa ummaddeeda say horumar u gaarsiin lahayd. muuqaalkeena maanta sunnaga eegyahay. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.